xisbiga mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaa sheegay inaan marnaba xisbiyada mucaaradku aqbaleen muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadiisa. Maadaama ay sida sheegeen xukuumadu waddo qorshe ay ku doonayso furista ururada siyaasadda, hogayaha garabka haweenka heer qaran xisbiga mucaaradka wadane Marwa Maryan Maxamuud Dir ayaa tilmaantay in Soomaaliland aanay waqtigan u baahnayn qalalaasa siyaasadeed iyo xukun kali tarisnimo, sidoo kalena ay Soomaaliland hoos u dhacday muddada uu xilka hayay madaxweyne Biixi. Xogaye Maryan oo warbaahinta ku hadashay Hargeysa waxay intaas ku dartay in xisbigoodu uu ku dhamaaday tanaasulkii maadaama ay hore u soo sameeyeen tanaasul badan. Waa sida ay hadalka u dhigtay: waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, Soomaaliland maanta uma baahna qalalaasa siyaasadeed, uma baahna dictator. Waxay u baahan tahay in Soomaaliland halka ay joogto sare looga qaado. Mar labaadka xisbigoodan wuxuu kaaga tanaasulay agaasimihii komishanka oo ay ahayd inuu komishanku isagu magacaabo ayaad adigu soo magacowday, isaga oo danaynaya inay doorashada baarlamaanku dhacdo darteed uu kuu tanaasulay. Doorashadii madaxweynaha oo kasii horreysay ayaad adigu kursiga ku fadhiisateed madaxweyne ku noqotay uu kuu tanaasulay. Haddaba waxaad madaxweyne kuu sheegayaa maanta oo si adag kuugu sheegayaa xisbiga wadani iyo xisbiyada mucaaradkaba way ka dhammaatay tanaasulaadkii. Tanaasulaadkii way ka dhammaatay sababtu waxay ku tahay dee saddex jeer ninka loo tanaasulay timar afraad ii tanaasula xisbiyadan furaya muddo kordhin baan diyaar u ahay, midna cidkaa yeelaysa ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay maaragtay horumar buu u baahan yahay, dibudhis buu u baahan yahay, dee kaabayaasha dhaqaalaha ee inaga burbursan in sare loo qaado u baahan yahay. Dalku uma baahna maanta qalalaasa siyaasada. Waad og tahay wadamada dibadda ee wadamada inagu xeeran ee jaarkeena waxa ka socda aad ogtahay, xaaladda siyaasadeed ee dariskeena ka jirtana waad ogtahay. Soomaaliland maanta burbur uma baahna. Waxay u baahan tahay inaad doorashooyinkii qabatid, inaad doorashadii madaxweynaha qabatid, inaad komishanka la kulantid, inaad hawlihii loo baahnaa qaranka lagu igmaday inaad dardar gelisid ayaa loo baahay. Maadaama shalay u dambeysay miisaaniyaddii la ansixiyey, dee wax la sugaaba waa doorashadii in aad qabatid adigaa lagaa doonaya. Waxaad ku ololeynaysay markii aad madaxweynenimada doonaysay, waxaad ku ololeynaysay sharcigu ha sarreeyo. Boorar badan baan daawaday oo uu ku qoran yahay sharcigu ha sarreeyo. Sharciga sarreynaya ma ka adiga kuu danta aba ead adigu danahaaga ka arkaysid. Mar kasta distoor Soomaaliland distoor bay leedahay, xeerar bay leedahay, sharci bay leedahay. Sharciga la jiifiyaana bannaan maaha, la joojiyaana bannaan. Marba dhinaca adiga faa'iidada kuugu jirta inaad ka eegtid uun oo ka daawatid muraayadda ma aha, waa inaad sharciga dib ugu soo noqotid. Waxaan arkaynaa annaga oo noo muuqata inaad Soomaaliland aad adigu ka fikiraysad leedahay Soomaaliland malaa malaa Soomaaliland muuse ka dambayn mayso ayaa maskaxdaada ku jirta. Laakiin taasi mid soconaysa ma aha. Doorashada qabo, waayo waxa ku hadhay muddada doorashada maanta ka hadhay waxa weeye muddo 9 bilood ah. Maadaamay muddadaasi ka hadhay, dee komishanku wuxuu u baahan yahay waqti uu ugu diyaar garoobo inuu doorashada qabto. Markaad dhowr bilood oo kale aad ku jirtid heeda dibudhigga, waxay u muuqanaysaa inaad odhan doontid marka dambena ma helayo komishanku xilli uu ku qabto doorashada ku qabto. Kadibna halkaas waxaad ka daydayaysaa muddo kordhin. Muddo kordhinna waa xaaraan. Muddo kordhin lagu kordhinayaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradka ahina go'aankoodi way sheegeen. Dhanka kalena xogayaha garabka haweenka wadani waxay xukuumadda u soo jeedisay inay toojiyaan cabrinta haya caga jugleynta iyo wax kasta oo aan Soomaaliland dan u ahayn. Marwo Maryan waxay ka darisay xaaladda waxbarasho, caafimaad iyo dhaqaale ee dalka haatanka jirta. Odhan lahaa waa in la joojiyo cabrinta caga jugleynta iyo maxay ahayteen iyo waxyaalahan Soomaaliland aan danta ku ahayn iyo kicinta dadweynaha. Waxaad moodaa dadkii oo dhan miidiya ay taagan yihiin, way wada qaylinayaan. Maaragtay nashuushad iyo buuq baa ku furmay. Maxaa ku furay? Waxaa ku furay dimuqraadiyadda waddadii aynu doonaynay oo aad ka leexisay. Doorashada qabo, waqtigeedii qabo, adaa lagaa sugayaa. Uma baahnin wax dhibaato Soomaaliland ku soo korodha. Waayo dadku intii 4 sannadood aad Soomaaliland madaxweynaha ka ahayd, dhaqaaleedii buu burburay. caafimaadkeedii waan aragnaa, waxbarashadeedii waan aragnaa. Maxay ahayteen dalka
أنا قلت ها وقف إيدي سنة وحلا دل كمان تعبارة كتير لعقت عاد كيت سنين إد أدقو هاي ست وقف إيدي ومدى مساكين تكو صدقة بس أوس أبك دهب بلاس يا عصري أنت أدقينا شركة دهب شيل دهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركز شلة كو كوبية بمان بباهيها أدق إيدهب دهبي إلى دقيقة شركة سمتل مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن دهب بلاس